gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo uu wehelinayo ku-xigeenka xisbigaasi wadani mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta socdaal ku maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boorama kadib markii ay kula soo tukadeen dadweynaha magaalada Boorama salaada Eid al-Fitrida masjid jaamaca weyn ee isla magaalada Boorama saraakiishan ka socotay xisbiga wadani ayaa maanta waxay munaasabada ciida kula shaaheen dhalinyarada maqaaxiyaha waaweyn ee magaalada Boorama kadib markii ay soo dhameysteen socdaalkii ku saleysnaa kaliya la qaadashada munaasabada Eid al-Fitrida ayaa gudoomiye Cirro iyo mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxa ay soo booqdeen bukaanka yaala dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyadoo ay xukuumadda talada haysa ay ku fashilantay dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Boorama waa Cabdi Fataax Bashiir Cabdi Fataax Miye Boorama.